wabahii kale su-aalha ayaad qabto dunida dhinaca kiribta haddaanu fiirino suuqa gudaha u galno waxaanu arki karaynaa hal dhibic labaatan iyo lix triliyan oo dollarka maraykanka mayna saddex dhibic ever percentage ayuu suuqu hoosu dhaac laga dareemayaa lacagta guud ee kiribta ku jirta oo si guud marka suuqa loo fiiriyo xilligan aanu barnaamijkeednaan kiribta somaal mediaanu dila wadaagayno aandreymikaranomeyne saddex inay tahay lacagtii gude kiribta soo gasho tridharsku afartan iyo sideeddii saacee lasoo dhaafay dumaa dhacleynta iyo jaaniskii ciwaanada jaraa-idyada afka lacagaha kiribta karansiga ku hadla ay qoreen oo tridarsku jaanisafara badan ay ka helayeen hiyikaac suuqa oo jiray balse meel dheer midaan tegaynin ayuu ahaayoo sheekadu waxay u dhammaatay geel ilmo qaadeen meel dheer ma jiro haddaan gu gudubna waxaanu jeclinahay bal maxaa nagu dhaafay x rb ma yahay mid koor loo hayn karo mise axaa ka jiro in xaqiiq ay tahay in x rb uu sesecurity token ama coin shirkada x rebal la yiraahdo mid ay ka dambayso heshiiska ama tijaabada dhinaca dowlada wadanka mareykanka gaar ahaan ha-adanscritycommnheesaktiga loo yaqaano ee soo sharci garaysa waxyaabaha shirkaduhu sameeyaan ee la tareergaleeya ee dadkuna ay iskula xisaabtamaan oo dowladuna mas-uul ka noqoto in shirkadaasi aysan bini aadamkii waxaan sida sheer ahaan tahay u gatay aysan ugu tacdin faa-iidehii khasaarana halkaas lagu wada qaybsado ma noqon karaa hitest wax ladhaho ayaa jiro o sharciyad ahaan laga qaado isagiina dhibaato ayaa ka taagan markaay noqoto in dunida cripto ama lacrito aransiga la saaro oo wa xaqiiq jirta laakiin waxaa kaloo xaqiiq jirta ah inaan laga tegi karaynin in combaniga ribal marka ay noqoto testiga hi test la yiraahdo isagana uusan meel dheer ka jirinoo jawaabta dhinaca marka aanu firinno xogihii horudhaca ahaay ee qaadigu iminka uu soo bandhigayo uu taaganyahay aragti ahaantu xoraaxdan ama sheekadani annaga waxay nala tahay laba qaab inaan loo kala qaado oo ah labada qaab ee loo kala qaadaya ayaa noqonaysaa cambenigan rebal lairaahdo amaxrb in hada ka hor combaniga ral uu lacag gaari karayso hal dhibic seddex bilyan oo dollar xrb ahaan uu qaabab kala duwan u gaday halka lacaga kale oo intaa ka tiro badanneh dad kan loo yaqaano ama darajada haysta maalgashdayaal inay yihiin oo institutional investores ah na laga gaday qadigan iminka waxa uu taagayaa marka wixii shacabka aada ka gadeeneed ku dhaamgarayseen ee o billion ka ah

laakiin tujaaradii investoriskii kale ee qasabka ay ahayd lacagtooda darajada inay usoo qaateen inay xaq u leeyihiin inay wax maalgashadaan ooba aan lacag uga soo qaadanay inay wax maalgashadaan adaryaal waxaad ka gedeen waa wax idinku haddaa dhaqaajo weysaan aan faa-iido iyagu aysan ka helaynin oo la rabo sheerka faa-iidada inaad wadaagtaan macnaha kabacdina heshiiskii hawaay aad soo gashaan sidaasna aada ku tihiin in aydun tihiin dad security takon ah hadda qeybta security takan ayaad ka tihiin waana laydinka rabaa maxay gudaha usii gala waxay gudaha arintaasi usii gelaysaa in aan sii qaadannoon dhahno bal xaalku maxaa qaldamay marka maxaa kelifay dad la dhahooyo weli security token aad tihiin dadka masaakiinta aniga iyo adigoo kale waxaaka gadeen awaay ilaah loo qabaa laakiin annagaa ganaaxi doona ayaa soo socota waa arki doonaa kuleyba gerigasleriyo groupkooda budkasay usoo qaataan qeybtaas ganaaxa waaba hadday iyaga naftigoodu waxaan la sheegay oo dhan ay ku qancaan waxaana macquul ah sida isaga naftigiisa odagan dhinaca marka noqota amirn madaxda ka ribal isaga naftigiisa taagan yahay radllg hoe tag waxaa macquula ina iyagu naftigoodu qaataan abiil oo dhowr sano ay qaadato kabacdin hadana sheekadii dib loogu noqdo intaanhadaay maraysay aday abil ka qaatasatida qaig wau kusoo gabagabeeya hadalkiisa oo udhigmi kara qaadiyad kale marka lageeyo sa waxloo xukumo maba rabna aragtida qaabka iyo ngalada uu kasoo galamarkaaba ka qaad dawad duniinty kalkeenn sheekada waasii dheeraan

esaktigu hay-adda security commission ee xlanjiga maraykanku ay ku dhegan tahay waa sharciyad ay adag tahay in kiribta ay la dhaqanto waa xaqiiq laakiin in laga tillaabaneh waa wax aada u adag in waxay u baahan tahay nidaamka dowladeed ee uu ogol yahay in waxaan laga tillaabo نظام كدولة ديد دي إيه مدحوينة بايدان حفيس كي سونة وحا أوبود أو رجيه وكالا كعيه حي لغي دورة شادا افتي اكس يغروف قدي يغروف قدي جار سارو يدريشة دلو وطورتي ساقع بيالو لقب تدوري دلو كورا دينا جانس إنو كل لير لشكو غاما مركا وحا فهم كارنتاسي تاسي وليني وحكا قلديهين أصحاب تقار إن حديث سيران أيوفهمين واوكي حديث سكر kiiska x rb iyo rebal mid inta kusoo dhammaaday ma aha traidarska iyo hypekan an liquidity taraab wax la dhahaa jiro oo ah janisa uga baxno maan raadino intaan yarta ah lama dhihin laakiin qaadigu waxuu dhahay groupkaasa securitya walaalu maxaa sheegaysaa marka

sisodota hayb ayna ahayd adaadnka heay kafadgahay hadaadan ka helin yowsan qorraxu kuugu dhicin xaalku maaha mid wanaagsansi guud markay noqoto nidaamkadhaqaaldunida gudaha laaaribtransigune sheeka orod kribta kacaysa la yiraahne mid inta ku taalo hadamaha waase howl kaleh oo iyadana fahamkeeda rabta fursad iska jiro rajo yihii gacfiican waan haysanaa laakiin haddana suuqu diyaaro maaha marka la fiiriyo volume trdyada kala duwan ee dhinaca stabal coynada iyo lacagta dhabta ah ee waxaan dhaqaajin lahayd suuqaan wili maysanimaanoo suuqaan wili lacagtumaysan imaanoo dadku dhegta ayay taagayaan gobaha dhegta loo taagayo hayaa kala duwan haddaanu fiirinohada dhinaca marka ay noqoto isla saktigoo laga sugayo xaqiijinta in ay heshay dukumentiyo dhinaca marka ay noqoto maalin xisaabka e t f ka waxaana la yiraahdo bitcoin-ka runta ah ila trayde garaya oo dadka taajiriinta ee waaweyn ay trade garin karaan toos bitcoin ahna ay u qaadan karayaan u gadan gadan karayaan suuqa sbortka dowlada maraykanku mudda ayay diidanee shirkada aada u tira badan leh dhowr jeer waa laga soo diiday laakiin shirkaddii dunida niacoin group la yiraahdo dunidan dhinaca marka ay noqoto maalgashiga dunida lacag ahaan xay-ada ugu tira badan lacagaha markaay noqoto dhinaca maalgashigaee black rock la yiraahdo oo lataagan yahay qeybta dambe federal zev garisiga la gashaa janis adagna way heli kartaa in bitcoin a t f y soo saarto iyo kuwo kaloo aada u fara badan ayaa iminka jira kuwaas waxaa ka mid ah shirkado kala duwan oo iminka ay u bilaabatay rajada dhinaca xisaabinta afartan iyo shanta casho ilaa iyo muddo sagaal shan casha ah ku dhawaad in saktiguha iyo maya midnaba ay soo dhihi karayso dhinaca dokumentiyadooda ay geysteen vidality wisdom trade ovanic iyo gallax iyo viesco iyo kuwo kaleo aada u tira badan arc iyo arc investment iyo on one share iyo bit wise isaga naftigiisu xisaabinta maalmaha ay u bilaabatay combany ayaa jiray saddex combany ayaa imika si toosa xisaabintoodu ay u bilaabatay kuwaas ayaana rajadoodu iminka aan arki doonaa xaalkoodu sidauu noqdo dhinaca marka ay noqoto xisaabin ahaanta maalmaha oo kamigan valki van applicationkiisan ayaa iminka maalintii labaad maraayo afartan iyo saddex casho ay noqonaysaa waxa u haray in sactigu ay ka soo baxdo ilaa sagaashan maalin oo kale waa usii furnaan karaa abacdna waxaa kusoo xigi karayo kuwan kale ee waaweynay sida black rocg oo kale iyo ane iyo invesco iyo digital aliyo edlity iyo wisdom tren gruubyadaasoo dhan iyaguna ethiopa kala duwan ayay wada xarxareysteen wuxuna waa isku soo wada daba jiraan laakiin muhiimada ayaa waxay tahay wili maraykanku diyaarma u yahay in arintaasi ay qabsoonto oo uu xaqiijiyo mise haka aada fiiriso rajahaan qaabka xafiiska madaxweyne bidan u wada sheekada dudaa in aysan jiraynin kalsooni lagu qabin karo marka laga tago hiyiga iyo hamikacah ka jira arintaasi inay xaqiiqoodo way xaqiiqoobi doontaa maalinmaalmaha kamida laakin wali raadkeedu dhinaca saktigu dhandhan fiican kama laha inkastoo dunida galbeedka gaar ahaan ereyada yurubianku isagana uu jiro e t f bitcoin ahaan sport trin ah oo bishan julay ama luulia noo bilaaban doono aanu arki doonno muddo soo daalaa dhacayay oo jacob assad manager combany la yirahdo uu sameeyey lana filanayo in uu suuqyada yimaado hadduu kaas yimaado waxaa macquul noqon karaysa xoogaa ilbaaxnimada yurubanku in amerikaanka e uriixda bal

asaa farabadan waata xiigefaadqadashadaw agee loo socdaabiosooxarmar layiayaa idinkagaday ay maren marka xaalku eryadaas waa laysugu celceliya hakaaaaauoasnaftiisdarbi kaloo adagnooyahay darbiyada ugu adagee bitcoinn mudadan marka ay noqoto qaybsiga bitcoinin dad farabadan gacmahooda u galo ilaa sodoniyoabashanta boqol haddaanu ka tilaabno rajo ayay noo noqon lahayd kalifi karayso ama akuiyo rajada fartameeda inay noo noqoto midaa udagaalami karno laakiin hadda xaalkeennu waa mid u dagaalan ah aku yoabooooabaataka kunma noo tahay kuwa na celin karay xili abaareedkan koobano bal ilaa dhammaadkiisu ma noo noqon karaa balderbigan abaaainuu noo celiyo rajo aanu ka qabnay ilyokuwa u dumaa dhaclayn karayo intay jawaabta ugu roone noosoo bixikarasoay ka noqon karayso et f yadan kuwooda ugu rajo weyn gaar ahaan black rock rajadeeda iyo halvinka bitcoink isaguna mudoa ka dhiman taho isuriixa sagaahankaas maalmood iyo diidmooyinka ku dhexjiri karo la isdhihi karayabal

asxaabay crypton waa iska howd howdkeedune intaynan u gudbin bal inta aynan hawdka ku fogaan waxaan dareemi karayna uxooga in wili ay jiraan coina tradekoodu uu dhinacyo kala duwan yahay waxaan arki karaynaa ogaa bitcoinka isgoonaftigiisu soddon kun iyo seddex boqol imika inuu marayo maynas afraadkasaaca lasoo dhaaf saddex bercentage yaarsonatiiisma saddex bercentaeyuhu kun iyo sagaal boqol iyo jacab lakala sisanayo xp oo darbiga marka ay noqoto saddexaad mar soo galay lacagta ugu badanee kribtaaan maaka kaaba laakiin hadda lambarka shanaad eriyadiisii dib ugu soo noqonayaan aragna bal bnb iyo tayaatr makasaari karasefaad qaadashadaaba isaga eriyadiisii dumaa dhacleynta tareyrkii bilaha u celinaya hwdwaribt wdkuna ma wanaagsanlagu fogaint muqaalkan mid lami an ku kulmi doono hawdka ayaan lagu foga